أنيس عبد الله عيسو وكمي ده غربتشوكت سومالي لانا يكون دقن دل كمريكان كغارهان عاسمة ده واشتون دي سي اسلام اركانا كمي ده ها مشاهدين تي اسنم اي دل كدبت دي سكو دي هولا وحتر كاليه ايا وايادن دن بوحو بلابي سعودة اللغة او كمرا يو قبل ده يدق موين كدل كاسو وكوحو سيو مشاهدين تي اسنم اي دل كان دي قودو صوهوري سوانا شاقي سنت كستا تدبي تونك بيش أكتوبر إنه كوبيغا سعود كاسي إساقونا شاقين مالي تاسي تاي مالي أي شهيدين مجاهدين بدن أي سينما كواسا وحسلوغو سميه قدهان سومالي لان وحانو شاقي أنيس عبد الله عيسي إن حسكا سند كان يهي كي صدحاد إيه وسميه إساقونا شاقي إنو سند كان كبلابيو ديقن بدا شاقي الله مقالة برعانا وقاري دونو وحانو باق علوس إدري عيد كستوه كلاقيب قادن إسا سعود كاسي لكتاه إيه لغو حسيو مجاهدين تي سينما دلكن ليقو دو صهوري بسم الله الرحمن الرحيم waxa weeyaan Anis Abdullah Ciise oo jooga magaalada Xeebeedka Barbara ee waddanka Soomaaliland waxaan doonayaa inaan clipkan u duubo waxaan bilaabay socdaal ah maadaama ay tahay bisha October 17keeda xuskii mujaahidiinta SNM socod baan bilaabay sanadkii 2017 socodkaas oo ah xuskii mujaahidiinta SNM sanad kan oo ah 2020ka waa sanadkii afraad ee socodkaasi oo aanu sanadkan ka bilaabi doono magaalada Sheekh anagoo ku tageyna magaalada Burco ee gobolka Togdheer socodkan waxaan uga danleeyay in aan xuso mujaahidiintii SNM ee waddankan aynu ku raaxaysanayno dhigooda qaaliga ah oo horay mujaahidiintii inoo suura galiyay inaynu raaxada ay maanta Soomaaliland ku nooshahay kuwii keenay inay ogaadaan inay jiraan dad u og abaalkii ay u soo galeen at least socodkani wuxuu tusayaa inay jiraan dad u og abaalkii ay waddankan Soomaaliland u soo galeen anigoo ah qurbajoogta oo ka imi ariga Mareykanka magaalada madaxda Washington DC waxaan idin sheegayaa dhammaan Soomaaliland cidii kari karta inay socodka dheer ee aanu ka bilaabayna Sheekh iyo Burco waxa isku jiraan baan u maleynayaa 15 ilaa inta u dhaxaysa 15 ilaa 60 mile in qof alla qofkii reer Soomaaliland ee kari karaya inuu na raaco ama 5 mile ama 10 mile ama 20 mile uu u furan yahay socodka waxaanu ka bilaabayna magaalada Sheekh maalinta sabtida ee ay bishaanu tahay 17 oo ah xuskii mujaahidiinta SNM waxaanu bilaabayna socodka marka la tukado salaada subax marka anyone Somaliland hadaa joogto Burco hadaa joogto Berbera hadaa joogto Sheekh iyo hadaa joogto Hargeysa diyaar baan ku nahay inaad nagala qayb gasho intii aad kari karto marka waxaan leeyahay hal loo ogaado waddankan inuu maanta ku raaxaysanayno mujaahidiintii SNM ee xoreeyay anigoo ka mid ahaa laftaydu mujaahidiintii SNM ka bilaabay 1985kii magaalada madaxda ariga Mareykanka ee Washington DC waxaan idin leeyahay Soomaaliland waa la doogiye yaan la daxaroon wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh Maxamed Cabdillaahi soo fadhiistay Star TV magaalada Berbera.